gabadhu abuur ahaan waa xasaasi, waxayna jeceshahay kalgacal iyo shucuurta naxariista iyo kalkoolinta lahay. In ay udubdhexaad u noqoto nolosheeda markii la eego xiriirka ay la leedahay ninka ay damac guurka leedahay, waxa ay mar kasta ku dadaashaa inuu noqdo mid kalgacal xooggan ku dhisan. Laakiin ninku gabadha qalbigeeda hanta waxay u baahan tahay furyaal dhowr ah. 1. Dareen. Qalbiga haweenka waa sida ubaxa, marka waxaa waajib ah in loola macaamilo sida taxaddar badan leh. Waxa ay markasta u baahan tahay jaceyl iyo la dareensiiyo daryeel iyo kalkoolin. Ninka doonaya inuu isjeclaysiiyo waa in uu tuso in jaceylka ka sokow u yahay ruux daryeel, xanaanin iyo kalkoolin ay ka heli karto. 2. Isfahan. Qaylada iyo rabshadu gabadha waxba uma soo kordhiyaan, dabeecadeedna waxba kama beddelaan. Isfahanka ayaa furaha ugu muhiimsan ee nolol qoys ku dhisma. Sida awgeed, waxaa nin kasta waajib ku ah inuu fahmo waxa ay dhab ahaan xaaskiisu doonayso, in uu si dhibirsan ula macaamilo, xoog la isku adeegsado, iyo madax adeeggu waxa ay sii huriyaan colaadda. 3. Danayn. Gabadha sideeda waxa ay jeceshahay ninka ay ka dareento inuu xaalkeeda iyo nolosheedu ay muhiim u yihiin. Ninka qalbigeeda hantana waa kan u muujiya sida ay muhiim ugu tahay, waayo cadowga koowaad ee gabadha waa wehel la'aanta, cabsida iyo kalsooni darrada qalbigeeda burburiya. Ninka doonaya inuu gabadha hanto waxaa la gudboon inuu haasaawiyo, ka farxiyo, tusana inuu yahay wehel garab taagan. 4. Kalsooni. Ninku ha ku dadaalo inuu gabadhu tuso in uu yahay qofka qalbigeeda ugu dhow. Ku dadaala inuu kalsooni ku abuuro oo iyadana noloshaada udub dhexaad un tahay. Haddii aad aragto mushkilad haysata, tus inaad garab taagan tahay, wixii aad la qaban kartana diyaar u tahay. Ogow in kalsoonida ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee jaceyl laga kasban karo qalbiga gabadha.